waxaan u sheegi lahaa hooyo macaanu waxaan kuna soo fariistay darta, haddaad imaqlayso ila soo hadal taleefanka wiilka laakhiir siiga igala soo hadal. Hooyadan Soomaaliyeed waxay ka timid jigjiga, halkan waxay u timid duruufo waaweyn oo isbiirsaday. Waxay leedahay wiilkii aan dhalay ayaa nolol iyo geeri ku waayey muddo sannado badana. Magaalada Muqdisho ayaan imid, waan baadi goobay, kadibna waxaa la sheegaba maalinta aan imid toddobaadkaas gudahood aabihiiba inuu geeriyooday. Kadib dadka ayaan weydiiyey waxaa lagu yiri wiilkaagi nolol iyo geeri laguma oga, laakiin waa wiil Muqdisho aada looga yaqaano oo deegaanka aada looga yaqaano, sidaa daraaddeed dhibaatadaas ayaa haysto. Mushkilo kale oo xanuun badan oo ayada gaar ah oo haystana way jirtaa, laakiin maadaama ay hooyo Soomaaliyeed tahay miyaysan mudnayn in muuqaalka loo sheer gareeyo oo meelo badan loo gaarsiiyo. Salaamullaahi calaykum saaxiibyaal soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkeeni baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riil, adigana waxaa tahay lajiraha, la joogaha, caawiyaha iyo barbaariyaha barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Saaxiibada Facebook page nagala socda, follow ilaa gnaa YouTube subscribe naa nagu soo biira. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan isla shaqeyno, isku xirnaano, isla markaana aan isgarabsano oo muuqaalada meelo badan isla gaarsiino. Soo dhawo hooyo, marka hore magacaaga dhammaystiran iyo deegaanka naga soo booqatay. Isbitaalka Xamar waxaa jooga dhakhtar ajnabi ah oo kaa daaweyn doona cudurada keena dhalmola'aanta ragga, xanuunada ku dhaca xaniinyaha, galaha, iyo xanuun aad ka dareentid qinjirka borostaatada ragga, biyobaxa degdeg ah, kacsi la'aanta, tayada shahwada oo daciifta, xubinta taranka oo jilicda. Isbitaalka waxa uu ku yaalaa degmada Hodan ama kasoo horjeedka isbitaalka Xooga. Wixii faahfaahina nambarada hoos ku qoran. Waad mahadsan tahay. Magacayga waxa la Maryam Ibraahim Qamaan baa la yidhahdaa. Mama Maryam Ibraahim Qamaan. Qamaan, ha. Mama Maryam, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Halkee ka timid? Anigu waxaan ka imid jigjiga. Jigjiga nooga timid? Ha, xanuun baanu imid magaalada. Bahal baa calooshigaga jira. Macaana waan qabaa. Kabacdii waxaan isii wiilkii ka warto. Wiil adigaa dhashay? Ha, aniga aan dhalay. Magaciis waxaa la idhaahdaa Maxamuud Shire Nuur Xayle. Wiilkaaga meeqa sano kaa maqan? Waqtiga wax weyn markii ay xabashidu ka dagaalamaysay Xamar, dagaalada Itoobiyaanka Soomaaliya ayaa ayaa igu dambeysay. Haya, halkan waa xilligii dowladda Cabdilaahi Yuusuf, weli lama dooran. Markii igu dambeysay, haya, ceel muutay ayuu ku koraa. Wax weyn xaafadaas degan yihiin ilaa iyo maxay dhamaan booli oo dhan waa laga yaqaan. Waa boondheer caalam muudi maana booliayuu koray. Magaciisana wuu celay mar kale? Magaciisa Maxamuud Shire Nuur Xayle. Soomaali u kaa wiilkaaga? Abgaal reer Mataan, duuliye Mataan. Adigana? Ani ogaadeen baana. Haya, reer Dhagaxbuur. Wiilkaaga aabihii mee? Wiilkayga aabihii maalin axad baan diyaaradda kasoo degay. Isniintii baan raadiyey. Haya, wuxuu ahaa militariga. Haya, haddaan raadiyo xalinkaasi axadiiba waa la aasiyey. Waa markaan diyaaradda kasoo degay qiyaas ahaan. Allahu naxariisto. Sidaasuu ku geeriyooda alweeri. Waaya, Allahu naxariisto. Wiilkaaga hadda waa meeqa sano jir? Ya, hadda da'diisa markaad qiyaasto waa meeqa sano jir? Wiilku? Wiilku wax weyaan adigu oo 34 jir. Jaamacad buu dhiganayay. Ma laguu sheegay ama ma ku maqashay guur iyo xaas iyo waxba ma ku maqashay caruur? Maya. Haya, kuma maqlin. Intii dugsi sare ahayd biilkaana usoo dirayay. Haya, intii markii jaamacad galayna macnaha ayaamo markuu dhigtay ayaa waxaana dhaceen. Haya, markaasaan meel aan iskala xidhinaba weyn. Ha, meel aan iskala xidhinaba waa weyne. Reerihii uu ka dhashaa jooga magaalada. Haya, ma wareysata? Maxay ku dhahay? Waan wareystay. Waxay ku dhahay wiilkaa geeri iyo nolol midna laguma hayo. Wakaa, isaga wax safara inuu aadayo amba uu meel aadayo uu kula wadaaga ma jiraan? Maya, marka la weynayay xiriirkiina suu ahaa? Markii la weynayay xiriirkay wuu xumaad. Taleefanadii oo dhan baa demay, siistankii oo dhan baa xumaaday. Haya,
أنا أقول لك أنها حنوسن بانها عمرك أسود تجكرن بعرف على وش يقتل هروا كوشة هذا الأخطر بامي الأخطر كيف حيجي صار مالي حلو ما كمان كر ويا هاي ويل كا جماعة عرر كلام كوجك تاعه بحيجي شو قاين لما قبضوت يويل خلا وين أسكو أباه ها هي كوجو ها ويل كاجي هدي هوي عد سويدين سيدان شيء سنة حريرك وح ما ذي لقى يا أبي هذا مقال كاجي نوجارو كدعوة وحنو الشيء لها هو يوم عانو وحنا كنا سافر استدرتها حتى المخلص إلى صو هذا التليفون كويل كان الأخير سيء إلى صو هذا إن شاء الله والله عاونا يا لامبر كاس يوم كاس وعندنا ويل كاجا دتك الصومالية تدريم مكره هو يويل كي ذيك مقينة هاي بعد كوب سمينا يسو محاك عصن لها وحنا كعصن لها ويل كاجا intii taqaana iyo intii ka warqabtay inay wariga soo siiso oo hooyo dhiban baaray oo waliba xanuunsan waxaan ummada Soomaaliyeed weydiisan lahaa inay isoo gargaaraan wiilkaygana aday meel ku ogihiin ay ila soo xiriiriyaan way hawl lagu caawinayo hooyo ma noo sheegi kartaa taleefan number shaashada lagu qoro oo laga soo xiriiriyo hooyo je kulli deegan mi haye marka ka Ethiopia ma ku qoraa kaso wasab kuma lahan wuleeyaa kaas aad shada kuugu qoreynaa si ka uu lagaa soo waco qorbe laabanaysaa adiga tan haddan aanool helo iska laabanay way deegan mi ha dhaqtarkeen wii deeri wax yiri meel aan dibad ahayn waxba lagaaga ma qaban karo marka waa laabanaysaa waan laaban insha Allah bisla markaa Ethiopia kuugu qoreynaa isaga wiilasha uu sii doonta isaga lagaa soo wacaya waxa kale hooyo aad jeclaan lahayd noo sheegto wiilkaaga ku saabsan wiilkayga oo wiilkaygi haduu dhintay Allah naxariistan leeyahay waa qaangaad haduu nool yahayna inuu Ilaahay isoo burburiyo ummada Soomaaliyeed meel joogtana haday garanayaan Maxamuud Shire Nuur Xayil haday garanayaan inay ugu soo aadiyaan oo lambarkayga iyo ka wiilkanba khair qabaan ay ugu soo aadiyaan tan ummada Soomaaliyeed aan ku cusanayaa waxa kale oo ku cusanayaa ummada Soomaaliyeed xasaaid kale wax xanuun bahal baaloshay oo jir way cunaa markii hore gooryaan buu haddii soo waaynaaday marka dhaqtarka soomtu wuxuu leeyahay waxba kama qaban karo marka waxa iyaga waxaan lan lahaa ummada Soomaaliyeed inta muslimiinta afka Soomaaliga ku hadasha waxaan oran lahaa inay isoo gargaaraan way bahalka ay cunay habeen iyo maalin wiilkaygana cidii aragtay inay Ilaahay idinkiisa ay wiilka igu soo simaan ayaan ummada ka rajayn lahaa ama aan ka bari lahaa hooyo Soomaaliyeed oo dhibaataysan baan way hooyo waa lagu caawinaa insha Allah lambarka shada lagu qoreynaa isaga laga soo bixi doonaa waxaan rajaynaynaa hooyo inaan ugu soo laabato adigoo faraxsan oo wiilkaaga xog ka helay insha Allah insha Allah dad badan waad ka farxisay Ilaahay farxadeedu kuu ku jirta Allah ka dhigo hooyo Allah ka dhigo muslimiintaan ku caawin doonaan insha Allah insha Allah dad badan hooyo u tahay hooyo Soomaalida taa lagu caawinaa wiil Soomaaliyeed oo dhan baan hooyo u ahay haa waan ogahay wiil Soomaaliyeed oo dhan baan hooyo u ahay hay hooyo ma san tahay aamiin midaan muqaalkan xanuunka badan ee hooyo inta ayan jeclaanayna soo gabagabeeyo intaan dib u kulmayna waxaan ka rajaynayaa Ilaahay inuu noo rumeyo rajada aan leenahay qalbiyo faraxsan qoys mideysan waad ku maasan tahay daawashadaada.